waxaan kula wadaagayaa qiso kooban oo ku anfici doonta isla markaana dhiirigelin ku noqon doonta marka aad daawato. Wiil dhalinyaro ah ayaa meel aroos waxa uu kula kulmay macallinkiisii iskuulka oo da' noqday. Si fiican ayuu u salaamay, waxaana uu ku yiri, "Maya xasuusataa macallin?" Macallinkii wuxuu yiri, "Maya, ee isku kaysheeg." Sababtuna waxay ahayd maadaama uu muddo bara ahaa isla markaana uu goobo kala duwan arday wax ugu soo dhigay ayaa suuragelin weysay inuu ardayga aqoonsado. Ardaygii wuxuu yiri, "Waxaan ahaa arday fasalka 8-aad dhigta ilaa dugsiga hoose ilaa fasalka ugu dambeeya iskuulkana aad wax u soo dhigtay. Waxaad inoo dhigi jirtay maadada sayniska, macallin sheeko badan oo aan casharkiisa aad u fahamno ayaad ahayd, kumana iloobi karo." Macallinka wuxuu yiri, "Waad mahadsan tahay, aad ayaana idin xasuustaa." Wiilkii ayaa waxa uu yiri, "Qiso aniga iquseysa ayaan kuga xasuustaa ee ma kula wadaagaa." Macallinkii meel gaara ayuu ardaygii la fariistay, waxaana uu ku yiri, "Haa ii sheeg qisadaasi." Wiilkii ayaa sheekadii ku bilaabay, "Waxaa jiray wiil saacad qurux badan xirnaa. Saacaddii ayaan ka xaday iyadoo fasalka aan macallin ku jirin. Markuu arkay ardaygii in saacaddii laga xaday ayuuna adiga ku yimid isagoo dacwo ah. Adna fasalka ayaad soo gashay, waxaadna tiri qofkii saacadda qaaday ha soo celiyo. Anigana xishoo dirtiis ayaa ii suurageli weyday inaan saacadda u celiyo wiilkaasi. Waxaad nagu amartay qof walba inuu istaago derbiga dhankiisana u jeesto oo innaha isku qabto si loo baaro. Baaritaankii ayaad bilowday, markaad aniga isoo gaartay ayaadna saacaddii iga heshay. Baaritaankii ma aadan joojin ee waad sii waday ilaa ardayga ugu dambeeya aad ka baarto adigoo saacaddii haysta. Ma aadani canaanan, ima ceebayn, xitaa ima cabsi gelin. Weligay igalama hadlin arrintaas mar kale. Xitaa waxaan ahaa qof fasalka kugula murma oo xoogaa dhib badan. Intaana ima qaban oo igama aargudan, igumana ciqaabin arrintaas darteed. Saacaddii ayaad iga soo saartay iyadoo aan qofna ogaan, jeebka ayaad gelisay, ardaygii ayaadna si gaara u siisay. Maalintaas kadib ayaan ku jeclaaday oo waxaad noqotay tusaalehayga aad ugu weyn oo aan ku daydo. Waxaan isweydiiyey sababta aad ii canaanan weysay amba xitaa si gaara aad igula hadli weyday maadaama aan dhowr jeer bannaanka isku aragnay. Macallinkii xoogaa ayuu aamusay, waxaana uu yiri, "Arrintaas waan xasuustaa, laakiin ma ogeyn qofka saacadda aan ka helay qofka uu ahaa." Ardaygii waxa uu yiri, "Sidee ku garaweysay jeebkayga ayaadba kala soo baxday?" Macallinkii waxa uu ku jawaabay, "Markaan idi baarayay indhaha ayaan isku qabtay, anigana si aan u arkin qofka aan jeebkiisa ka soo saarayo saacadda oo aysan isku beddelin aragtida aan ka qabay ardaygaasi. Waxaan jeclaa mar walba ardayda inaan la yeesho xiriir wanaagsan oo aan aad isugu dhowaano. Qofka aan ka soo saarayo jeebkiisa waan ogaa in aragtida aan ka qabay isbeddeli doonto. Sidaa ayaan indhaha isku qabtay, waana ii maanta ii afkaaga ee ma ogeyn inaad adiga tahay." Sheekadan waxaan ka baranaynaa fikriga qofka aad ka qabto ee sida fudud isu beddeli karo. Adigaba hadda waxaa jira dad badan oo aad dushaa sare ka necab tahay. Waxaa jira dad badan oo xitaa qoraalada ay soo qoraan aadan akhri karin maadaama aad ku aragtay ama lagaaga sheegay astaamo badan oo dhibsatay. Waxaa jira kuwa aadan la sheekaysan. Waxaa jira sidoo kale dad badan oo aadan la doodin amaba aadan jeclayn inaad meel wada fadhiisataan. Waxaan kuu sheegayaa qofka waxaa macquula inuu sidaa dhaamo aragti ahaan ama mabda'a aad ka qabtay, laakiin uu marahaagu aad u dheereeyo ee sida marka hore aad uga fogaato aragti khaldan oo aad qofka ka aaminto. Ha ku badan, in badan ha la kulmin, hana kala doodin arrimaha qaar. Mahadsanid.